degmooyinka warta nabadda iyo cabdicasiis ay maanta ku soo bandhigeen garoonka. Waan run ahaantii aniga qudhaydu daawanayay. Taasi waxay ku tusaysaa in nabadgelyadu soo noqonayso, in dalkii la aaminayo, in bulshadu nabad iyo nolol raadinayso. Taa macnaheedu waxay tahay isdhexgalka bulshada, walaalowga bulshada, iyo in halkii dhallinyaradu ay ku mashquuli lahayd balwadii waxyaabo kale ay jidhkooda dhisaan, ciyaaraan, maskaxda dhisaan, waayo haddii jidhkii caafimaad qaba ayaa hela maskax caafimaad qaba. Marka waa inaan dhiirigelinnaa ciyaaraha. Waxaan beri dhoweyd oo dhowr bilood ka hor aan ka qayb galay anigoo madaxweynaha matalaya ciyaartii Burundi oo ay kooxdii kubadda cagta ee ka socotay Soomaaliya ciyaar aad u wacdaran runtii ay soo bandhigtay. Haddii aynu halkaa kaga wadno dhiirigelinno dhallinyarada ciyaartooyga ah, dhiirigelinno howlwadeennada iyo wasaaraddaba, waxaynu Ilaahay idinkiinse ka qaybgeli doonaa koobka Afrika, waxaynu haddana ka qaybgeli doonaa koobka adduunka. Dadaalkaasi wuxuu inagu xidhanyay innaga aynu niyaddeenna adag iyo adkaysiga halkaa kaga sii wadno, ciyaartooyguna ha dardar geliyaan inay hamigoodu noqdaan sidii magacii Soomaaliya aynu ugu soo celin lahayn ciyaar wanaag, iyo inaynu Afrika ka muuqanno, inaynu dunida ka muuqanno. Waa idin hambalyaynayaa, ciyaar wanaagsan barbarkay ka baxdaa, waaba kayla qaleen.